ilaahay baa mahadle kaliya laab kor iyo hoos aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer lascaanood hadday yihiin shicibka qaybihiisa kala duwan rag iyo dumar iyo haddii ay yihiin maamulka iyo haddii ay yihiin dhallinyarada rag iyo dumar balee hortayda fadhiya ee wakhtiga fiicanii soo huray waan ka xumahay meeshii laynuugu talagalay in aynan qaadayn waxaan leeyahay gobolku waa gobolkii daraawiishta gobolku waa gobolkii gobonimadoonka iyo gumaysidiidka gobolku waa gobolkii suugaanta gobolku waa gobolkii hiddaha iyo dhaqanka waxaan imiday gobolkii ugu horreeyey ee qaaradda afrika diyaaradaba lagu rusheeyey boqol sanno ka hor haddii loo kala mudnaa isla mar ahaantana loo kala qiimo badnaa sida loo kala geel badan yahay maanta waxaa loo kala sharaf iyo cis iyo karaamo badan yahay sida loo kala shahaadooyin sarreeyo laakiin farrintaan leeyahay waa reer lascaanoodow waa reer soorow war ma tihiin reerka geela leh reerka daba yaala reerka geela laa tihiin sow sidaa maaha farriinta somalilan halkanaan uga dirayaa waxa weeye war dadka gobolka sool iyo reer lascaanood somalilan khasab ku noqon maayaan waxay ku noqonayaan waxqabad waxay ku noqonayaan horumar waxay ku noqonayaan in loo muujiyo inay dalka iyo dadka leeyihiin waradaan idin lee marti matiina idinkaa mudan waxaynu ku noqonannaa wax in aynu quluubta midayno war dhallinyaradan la hadlayaa dhallinyarada reer lascaanood iyo kuwa dalka intiisa kale kala joogaan la hadlayaa waxaan idin leeyahay waa dhallinyarooy mustaqbalkiinna idinkuu gacantiisa ku xidhan yahay gacantiinna idinkaa wax beddeli kara dunidan ma jiro nin siddeetan jira iyo lixdan jira iyo konton jira wax beddelaa idinkaa wax beddelaya xagga wanaagsan wax u beddela xagga dhismaha u beddela xagga horumarka u beddela xagga xadaaradda u beddela waxaan idin leeyahay dadkan iminkaynu hor jooga ee way iska tegayaan way soo shaqeeyeen way mahadsan yihiin cidda laakiin berritoola dalka iyo dalka dhisasaa waa idinka waxaan idiin arkaa reer sool inaad tihiin dad xariira oo goba si weyn baa aniga ii soo dhoweyseen sidaad ii soo dhoweyseen ilaahay carshiga ha idinka soo dhoweeyey walaalaha soomaaliyeed ee jabuuti ku nool iyo kuwa jigjigo ku nool iyo kuwa geerise ku nool iyo kuwa somalilan ku nool iyo kuwa muqdisho ku nool waxaan leeyahay tuyaab laba aadmi arag 1700 jeer ka soo dhaco taagadoo tagoog iyo arax ka jabe tukaantukad iyo dhacdada waxay ka barteen tacliin tusmada ururka iyo dayaxa ciyaar kuma tegin nafluhu soomaaliyeed waa tabtii taariikhaha soomaaliya tagtada uma fiirsadaan tirsiga maalmaha socdiya timaado ma eegayaan qarniga tegay ee ka lumay waxbaba kama taransadaan qorshaha tala kuma daraan qayrkoo tahaan buu socday tallaabo ma qaadayaan tashiga uma guuxayaan tafiirgo ma diidayaan taakula ma abuurayaan tuuxaan kama raynayaan tilmaan kuma guurayaan tasawur kama oolayaan dhowrtii iyo wax la soo tariyo kaalmay tartan ugu jiraan gawaan bay taagan yihiin eebada lagu taagay iyo tabcada qayrkood ku maray ma dhaadaanto ribaha cadaawuhu soo tunteen markuu miritiicabuu ka kala tiiqtiiqsadaa walaalahan kala tagow intuu tumashada midkiinka kala baga taagan yahay miyaydaan duultarmo ahaan karin wada tashada intaad tartan ugu jirtaan cid kale oon kuu tudhayn miyaantu kastaa ta kale taageero u muujin karin shantii saddexyaa tirsada dharaar qura maa la tabay labadan sii kala tashada miyaan isku tuli karnaa markay keli taagan tahay jabuuti waxbay tartaa tabtaasay noqon lahayd dharaatu tilmaamideed tajoogtiyo faalladeed haddaan ku tusmayn lahaa halaan taban iyo ta soo socotaa ka daran tog baa ku sitee moogid tabcay nacabka u dhigeen kuwaad sacabka u tuntaan barhkood waa tuurimaha cadaawuhu kugu turqoo shisheeyahatiisa wada sidii timirtaal xabaal korkaagay tuban yihiin taabkay kugu boobayaan nimcada aan tiro lahayn ee aad ku kortaagan tahay ayaa la tilmaansadoo
تراب کی عید ایو دل کاغا لو تشدی بدی ترتن اوگو چیران تلی توفوق حمی سیدی تسبح گوی لومای کنچر تفرار وقای تاگ دیر کم فعلی سیده تگنان مهل آدی سیده گراد کم توچی سیده تبتی گروی رشید وحا تالا بنان مرتینا وحن کاغا تگی تلا بدا کوگو حبون حدان حدانت کو توسینو تحراعین وحی قلدمی دولشا کوگو تاما یاسی وین بای کوگو ترتری تحریدن حدان دوگن ادون تمر حینینیو برهی کوگو تیحیو تلمامو حکو عدان وحان کتوسا وقتیو کتابسین مالن کلح